kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kasto aad u dacalada naga daawanaysaan kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu la yeelanay danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta qaramada midoobay ee Geneva Yusuf Maxamed Ismaaciil Barbari oo aanu wareysi gooni la yeelanay ee ambassador ku soo dhawaa telefishinka qaranka Soomaaliya xarunta uu ku leeyahay wadan Holland aad baan u baxsantiin ee ambassador ayaan tahay waxa ka socda magaalada Danhaab ee xarunta siyaasadda wadan Holland shir looga hadlayay kahortaga adeegsiga sunta xukuumadda bar shirkaas ka soo qayb gashay faahfaahin naga sii assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh dhammaan waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa daawadayaasha soomaaliyeed meel kastay joogaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waad sidaad sheegtay magaalada Den Haag dalka Holland usbuucan ku jiray usbuucii lasoo dhaafay ba shirar isdaba joog ah laba shir oo caalami ba ka dhacay usbuucii lasoo dhaafay waxaa ku wada kulmay dhammaan hay-adaha dowliga ah oo wakiilka ah dowladaha ku bahoobay ururka ama heshiiska caalamiga ah ee u degsan ka hortaga hubka maarata kimikiska sida dugsoon tihiin dowladda federaalka Soomaaliya bishii shanaad ee sanadkan bay heshiiskan caalamiga maarata ka mid noqotay saxiixday bishii sagaalaad wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo aan hogaaminahay ayaa ku soo noqday magaalada Den Haag iskaashi iyo waxaana loo fidiyay tababar oo ku wajahan habka oo ururkan caalamka u qaabilsan ka hortaga hubka kemika ah iyo guddigaba maarata u xilsaaran ay u shaqeeyaan iyo siday dowladuhu uga faa'iidaysan karaan kadib baa shirka usbuuca lasoo dhaafay aan kasoo qaybgalay anigoo wakiilka ah dowladda Soomaaliyeed shirka markuu dhammaaday haddana shalay waxaa furmay shirweynaha 18-aad dalalka ku bahoobay ururkan sanadkan laba arrimood oo muhiim baa dhacday oo arrintan ku saabsan mid waa Soomaaliya iyo Suuriya oo labada kusoo biiray Soomaaliya wuxuu noqday dalka 189-aad Suuriyana dalka 190-aad waa la wada ogsoon yahay in Soomaaliya iska u go'aansatay waana arrin aada u wanaagsan hase yeeshee dowladda Suuriya sida la wada ogsoon yahay khasab bay ku noqotay inay ururkan kusoo biirto taasi waa qodobka kale arrinta kale oo muhiimkana waxa uu sanadkan dhacday ururkan la dagaalanka ama ka hortaga hubka kemika adduunka oo dhan wuxuu guuleystay ama la siiyey abaalmarin caalami ah oo la yidhaahdo Nobel Peace Prize oo la adduunka oo dhan caalamka wuxuu ka dhiidhiyey dhibaatadii ka dhacday oo telefishinada adduunka oo dhan la iska tusay dad rayid oo masaakiin ah oo xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Dimashq caasimada dalka Suuriya oo u dhintay saxariir kadib hubka kemikada ah arrintaas adduunka oo dhan bay gilgishay sababtoo ah dadka dhintay oo la istusay iyagoo aada u dhibaataysan la u naxariistay waxa weeye caruur far badan baa ku jirtay anu soo laabana haddaan Suuriya maantay waxaad ku lahayd khudbad baad ku lahayd meesha ka jeedisay dowladda Soomaaliyana ama ummadda Soomaaliyeed baa adaa wakiilka ah khudbadaas maxay taabanaysay khudbaddu waxay taabanaysay waana khudbad taariikhi ah sababtoo ah waa markii ugu horreysay Soomaaliya ka soo qayb gashay waxa runtii ilaah baa maxad is kale dowladda go'aan waxay qaadatay taariikh markay go'aansatay in saxiixdo heshiiskan caalamiga ah marka khudbadda waxay taabanaysay dhowr dhinac oo kala duwan mid oo ah un mahadcelinay si rasmi ah wakiilada ka kala socda dalalka adduunka oo dhan oo shirkan ka soo galo 190 ah oo intooduba iyo marti sharafba ay aada u ammaaneen dowladda Soomaaliya saxiixday kubiiraday kusoo biirtay ururkan iyadoo iskeed u go'aansatay kadib
خطبته وحي كوصل اسناد انا شرحات كسيو مرحله ضد الدلك كسكن يحيى سيده لوغه بخي كرو ايو اوتسي او لبا نوع ميدو اه ان ururada caalamiga ah arimahan ku shaqalay wixii la halmaala iyo dalalka sida gaarka u daneeya arimaha Soomaaliya in iskaashi la taaban karo oo ina dhaxmaro in dhinaca kale waxaan anigu dawladda wakiilka ah waxaan si rasmi ah u cazumay waan u cazumnay xogeyaha guud ee ururkan may waxaan ku cazumay dalka si rasmi ah khudbadeedii ku jirtay in 4 sano la soo dhaafay ayuu xogeyaha guud waxaa haddana waxaa loo doortay 4 sano kale inuu sii ahaado waana safiirkii Turkiga u fadhin jiray qaramada midoobay Geneva inaan hore u soo wada shaqeynay weeye uu aqbalay martiqaadka inuu dalka yimaado sida ugu dhaqsi badan ee suurtagal noqoto runtii taana waxa weeye sharaf iyo aqoonsi ku soo yeelay ummadda Soomaaliyeed oo dhan haddii waxa u taalaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed labaduba sida arintan fursadan waa faa'iideysan lahayd iyo suuq maqabeen shirkan shirkan waa shir weyne sanadkii oo mar dhaca kan waa shir weynihii 18-aad marka ururkan oo la dagaalanka hubka kiimika adduunka waxaa la asaasay 1997 la asaasay intee bari buu soconayaa lix maalmood hadduu alla idmo maxaa Soomaaliya uga soo bixi kara oo ay ku tashan kartaa islaam marka ugu horeysa waxa weeye anagu inaan la nimaadno oo ku saabsan waxaan u baahanahay iyo waxaanu diyaar u nahay annaguna maaragtay inaan ku darsano haddii aan annagu la imaan codsi oo tifaf tiran haddii cid fadhigayga inoogu imaanaysa ma jirto marka alxamdu rabbil caalamiin dowladda codsigeeda way gudbisay ilaa haddartaan dhowr wafdi oo dalal kala duwan arrimaha Soomaaliya sida gaarka u daneeyana si gooni aan usoo aragnay intuba aad bay u soo dhaweeyeen waxa weeye iyaguna waxay la tashanayaan caasimadooda iyo dowladahoodi annaguna hadda sidoo kale ka dowlad ahaan channelka caadiga oo diblomaasiga ah oo inoo furan ayaan adeegsan doonaa si markaa arrintanu noqoto mid miro dhal ah haddu aan la idmo inta ashraf ku jirtay madaxda aad la kulantay madax badanu baad la kulantay marka waxyaalahaas la soo qaadeen maxaa ka mid ah talaan sidii iskaashigaas uu noqon lahaa mid miro dhal ah taasa ugu weyn waa karta ummadda Soomaaliyeed oo aan horay u aqoon in ay heshiiskan oo kale ka qayb gasho maxaad hawada u marinaysaa waxa weeye horta haddeen anagu diyaar u ahayn ka ummad ahaan inuu dalkeena dego dowladnimada si wanaagsan waxaan qaado cid waxay noo qaban karaa haba yaraatee ma jirto haddaan annaga isku tashanno la waayn mayo insha allahu tacaala ummad gacanina sidii dowlad gacanina sidii la waayn mayo waxaan jeclaan lahaa dadkeena aan xusuusiyo dhibaatooyinka baahsan oo aanu markhaatiga ka wada nahay gaar ahaan marka arrintan waxay la qusayay mithaal ahaan waxaan usoo qaadan lahaa dhowr jeer baad hore loo maqlay loona arkay mathalan dad reer miyi ah oo baraamiil eber ah oo maran biyo ku shubtay iyagoon ogeyn baraamiilada markaa waxa ku jiri jiray dad badan baa u dhintay dad badan baa maaragtay ku naafoobay marka haddii uu jiri lahaa haddii jiri lahaa wacyigelin iyo hay-adaha dowladda u qaabilsan arrimaha noocaas oo kale ah waxa weeye ummadda masaakiinta ah dhibaato kuma dhacdeen marka taasi waa mithaal qolaale mithaal kale jira laakiin midka ugu dhow hadda qof kasta inuu daawanahayo oo garan kara waxa weeye dad adeegsaday baraamiil oo inta madaxa ka jareen biyo ku kaydsaday biyihii bay cabeen baramiilkii marka hore ilaah kaliya baa garanaya sunta ku jiri jirtay suntaasi maaragtay iyo biyahaas oo isu wata ayay dadkii u dhinteen
markadkaas madaba aan 23 sano ku dhawaad aan bilaa dawlad lahayn ee qaranimadii iyo hadda iftiin yar oo muuqda sidee baa loo wacyi gelin karaa asleeda waxa loo wacyi gelin karaa waxa weeye eedo loo adeegsado aladaha jira oo dhan miidiyada shirkadka oo isgaarsiinta telefoonada sababtoo ah waajib oo muqadas oo saaran weeye dhinaca waxa weeye ha ka ganacsadeen waa sax waa waxay xaq u leeyihiin dhinaca kalese waajib saaran oo waxa weeyaan laisweydiin asxaanaan ahayn waxa weeye wixii fariimo ah oo dadka wacyigelin kara oo sare u qaadi kara wacyigelinta dadka oo danaha guud waxa weeye waajib saaran ay marnaba ka leexan karaan xataa loo baahneen inay dowladda ka codsato sababtoo ah qof kastoo soomaali maanta ama mi ama magaalaha joogo mobile buu haystaa marka haddii aladaha mobileka loogu gudbiyo fariimo muhiim ah oo ku saabsan mathalan warbiyaha aydan aqoonin ha cabina meelaha lagu keeda haddaad aragtaan baraamiil ha adeegsanan aydinkoon aqoon marka dabcan haddii jireed marka hay-adaha u qaabilsan oo dowliga ah oo arrimahan oo kale wax ka qaban kara dabcan marka dadka waxay ku dhiiran lahaayeen inay la xiriiraan oo yidhaahdaan arrimahaasaan aragnay ee kaalay gacanka geysta marka waxaynu soo dhutinaba insha allahu tacaala tartiib tartiib waxa weeye hadduu alla idmo waxaynu gaari doonaa heerka inaan ummadda wax u qabanno sababtoo ah ahmiyadda ugu weyn waxa weye ummaddiin wax loo qabto haddaan ummadda waxba loo qaban wax hagaagi kara iyo wax horumaro imaan kara lama arko waxaan filayaa yuusuf maxamed ismaaciil barebare ummadda soomaaliyeed wax badan bay maqashay waxqabadkaagana waxaan filayaa waxaan ilaa inta hadda anigu aan xasuusto shirkii bishii sanadkii 2009 buracadbadeeda iyo kii kale november asagana brussels ka dhacay iyo waxyaalo shaqooyin badan baa inta xafiiska joogta aad qabata maxaa hadda miiska kuu saaran daa waxa weeye waajib baa ina wada saaran waajibka waxa weeye in umadda loo adeego qof kasta kaalintiisi inuu ka soo baxo dhinacana hadda waa fii sabiilillah dhinacana hadda waxa weye habeenka markaad seexatid oo adigoo oran kale maaragtay alxamdulillah maanta wax un baan qabtay waxay doonaanba ha noqdeen intay doonaanba ha gaarsiisanaadeen marka tartiib tartiib waxa weeye insha allahu tacaala waxqabadka inuu noqdo mid dhaba ummadda maaragtay ku diirsato dhinacana waxa weeye waxaan aada ugu mashquulay alxamdu rabbi alcaalamiin ilaahayna wuu ii fududeeyey sare u qaadida wacyigelinta arrimaha xuquuqul insaanka iyo ilaalinta iyo horumarinta xuquuqul insaanka arrintan qudheeda maanta halkan u joogo maalmahan aan u joogay la usbuucii lasoo dhaafana arrintaas unbay daba socotaa inkastoo qeyb farsamo ah ka mida tahay sababtoo ah qofkii haddii uusan caafimaad helin hadda waxa weeye qeyb ka mida xuquuqul insaankiisa ayaa meel looga dhacay run ahaantiina waxa weye haddaynu ku baraarugi lahayn in xuquuqul insaankan la sheegahay inuu yahay xuquuq oo ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey haddaan nahay noole ama bani aadan aynu noqono ama xoolaha ilaah abuurtay dhirtaasoo xataa ilaahay abuuray nooli kasta oo adduunka saaran ilaahay xuquuq buu siiyey qof kastoo inaga mid ah oo ku xadgudba xuquuqdaasna hadde adduunkana wuxuu ka heli doonaa ilaahba maaragtay kamamad aakhirena su-aal sugeysa weeye marka in runtii lagu baraarugo oo laisweydiiyo laga bilaabo isimada lagu xijiyo culimaa adduunka lagu xijiyo waxgaradka oo bulshadao dhan waxaan u malaynaya waxaa la gaaray xilligii aynu runta isu sheegi lahayn diinta islaamka barakaysanna ee sida dhabta ah inaan ugu camal fallo aan loo adeegsan keliya markii kursi ama waxa lamid aan loo dalleeyay waa markaan xaqiiqad u hadlayno ilaah ka baqayno inta badan waxaa la maqlaa arrimaha siyaasadda laakiin arrimaha hadda ka dhawaajisay xuquuqul aadanaha arrimaha bini aadamnimada iyo arrimaha horumarinta arrimaha bulshada lama soo hadalqaado maxaa arrintaa oo sababaas leeda kolleyto hadda waxay ka mid tahay dynamiska jira iyo marxalado had badalka maro laakiin mid aan ugu kolleyto shakigeega ma jiro boqolkiiba boqol baan uhubaa sian malka moodka igu hubo haddii aan la xaq dhowrin lana ilaalin lana horumarin xuquuqul insaanka waa habeenka xaalu taga dalkeena inuu dego
inta badan waxaa la yiraahdaa mathalan amniga waxaa lagu dhalin karaa in awood la samcaalo intii sano lasoo dhaafay qorin baa labada dhinac afka la iska gelinayo soo maaha maxaa faa'iida ka dhalatay waa waxba waa khasaare dad dhintay dad naafoogay dad barakacay iyo wax la halmaala marka haddii aan la helin barnaamij siyaasadeed oo aan la dejin laguna dhaqmin oo taabanaya ama ka jawaabaya sababaha keenay waxa kan dhacaya hadda waxaa la iska daba wareeganayaa meeshun baa la taagnaanayaa waa markaan ilaaha ka boqonaan runta isu sheegayno amni laguma dhalin karo qori caaradii mana la dhisi karo matalan tir ahaan ummadda soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa adugu 10 million iyo 11 million intuu dhexayso marka macquul ma tahay in 10 million ama 11 million intuu dhexayso oo ciidan ah in la dhiso qof kastaba soomaaliyeed in hal askari la dhinac dhigo macquul ma tahay macquul maaha marka dadka haddii fursad loo siiyo ay u helaan in xuquuqda aanaga la sheegahayo ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey waxaa ka mid a qofka wuxuu xaq u leeyahay nolol wanaagsan inuu ku noolaado wuxuu xaq u leeyahay inuu biyo helo nadiif ah raashin ku filan hooy wanaagsan waxbarasho caafimaad iyo wixii la halmaala haddaana taa xoogga la saarin waxaa weeye waa habeenka xaalo tagay in amni uu dhaco iyo maaragtay iyo wixii la halmaala mathalan inta badan waxaa la yidhaahdaa ama la isweydiiya maxay tahay sababta dhalinyarada qoriga la ordaya ama magacii la doono waxa loo baxsho anigu hadda magac hebel oran mayo waxa weeye bani aadanka dal kaste ama mujtamac kaste laba qodob bay isku haystaan dadku waxa weeye waxaa afka qalaad lagu yihahdo access to resources oo ah qofka bani aadanka ah inuu fursad u helo waxyaabaha daruuriga u baahan yahay nolol ahaan inuu helo iyo political representation afka qalaad waxaa lagu yihahdo micnaheedu waxa weye war anigu haddaan qof shaqsi ahay muwaadin ah siyaasiyan yaa imatali kara ama yaan jeclaan lahaa inuu imatalo marka qodobka dambe waa qodob hadda soomaali o dhan baa siyaasi noqota waa laga wada dheregsan yahay laakiin qodobka kale qodob muhiim ah mathalan waxa weeye dhalinyarada inta badan hadda qoryaha loo dhiibay oo la siyaasadeeya ama maskaxda laga xaday waxa weeye dhalinyaro tabanaya xaqdaro gobolladoo dhan dalka waxaa ku nool beelo la leeyahay ama la aaminsan yahay inay tiro badan yihiin iyo beela la leeyahay ama la aaminsan yahay in laga tiro badan yahay hadda si xaqiiqa ogow cidna weli isuma tirin marka waa mala awaal soo maaha marka beelaha loo malayay in laga tiro badan yahay haddii loo diido mathalan ceelka biyaha inay ama iyagu cabaan ama xoolahoodu cabaan daaqsin maaragtay inay xoolahoodu meel daaqaan wax la mid a ama awood ama wax kale oo gardarro ah oo xaaraana loo sheegto waad garan kartaa waxaa ka imaanaya qofka carow ku koraya gooray noqoto hadday u dagato waxa weeye wax unboo sameynaya soo maahan marka haddii mathalan inta lasoo dhexgalo la yidhaahdo war reer hebel iyo reer hebel walla xaqiiqadu taa waayeyna ka leexleexan waxaad isku haysataan soo maahan ceel hebel iyo daaqsiin iyo wax la mid a waayahay dowladda haddaan nahay bal idinku heshiiya marka hore oo dhaqanka jira xeerka jira intuba idinku adeegsanaya markaa heshiidaa kadib haddaan dowladdii nahay waxaa idin sahlaynaa inaan ceelad idin qodno iskuulaad idin hagaajino cusbitaallo idin dhisno ama wixii la halmaalaa noloshii daruuriga ah maaragtay soo noqoto qofka markaa wuxuu garanayaa kow faa'iideed ay dowladdu leedahay wallaa hadda maxaa reerka loogu ordayaa reerka waxaa loogu ordayaa in taageero laga helo soomaahan haddii taageeradaasi ka timaado iyo xaqaasu maaragta loo sinaado ee dhanka dowladdu ka timaado dadka hadda markaa way rumaysanayaan wayna soo dhaweynayaan dowladnimada sababta faa'iideedeeday arkayaan marka xasiloonida u maleymaha in meel kale ka imaan karto inagoo ilaahay tawakalno oo ilaahay barino diinta islaamka barakeysan aan siday tahay oo dhabta ah aynu u isticmaalno kuna camal fallo ciddii markaa dowladda oo lamaanta dowlad baa la yahay barito hadda qofka shacab oo dib ugu noqonayaa
marka intaas oo xilligaas oo hayo xilka inuu waajibaadkiisa gudko waajibaadkiisa ka soo baxo dabcan tala iyo tusaale waxay adiga aad siin lahayd ummadda soomaalida waasiis dadka soomaalida ku daawanaya hawada ka daawanaya ugu dambeynta maxaad hawada u marinaysa qalbiga aan uga duceyno dalkeena iyo dadkeena ducada qalbiga looga duceeya ilaahay ha aqbalo waa midda ka wanaagsan midda un afka keliya laga sheego aad iyo aad baan umahadsan tahay barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ahaa danjira yuusuf ismaaciil barberi aad iyo aad baan umahadsan tahay barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah cabdixakiin cabdi ismaaciil